kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warku wuxuu idin ka imanayaa xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaa idinla socotiinaya anigoo ah warsame lacdheere qodobadan idin ku hayana waxa ugu waaweyn diyaara sideed dad rakaab oo ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada ceylwaaq oo ka tirsan gobolka gedo booliiska dalka jarmalka oo warka soo saaray muwaadin soomaaliya oo dhowr qof ku dilay magaalo ka tirsan dalkaasi iyo musharax xildhibaan maxamed axmed ilka casi oo lagu soo dhaweeyey magaalada kismaayo ee xarunta maamulka jubbaland qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada balse waxaa kasoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminka iyo haatanna warkii caalamka oo faahfaahsan diyaara sideed dad rakaab ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha degmada ceylwaaq oo ka tirsan gobolka gedo maxamed cabdirashiid ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey diyaaradani oo laga leeyahay dalka kenya sideen rakaab gaarayo 24 ruux iyo 4 shaqaale ah ayaa ku dhacday deegaanka ceylwaaq gobolka gedo soomaaliya diyaaradani nooceedu ahaa -8Q300 ayaa ka duushay nairobi waxaana iska lahaa shirkadda diyaaradaha ee skyward express goobjoogayaal ayaa sheegay in dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda ay bad qabaan warbaahinta ayaa sheegaysa in diyaaraddan ay ku timid cillad xagga lugaha ah oo u bixi waayey waxaana muddo kadib ay ku dhacday meel aan ka fogeyn garoonka ceylwaaq dhinaca kale maamulka gobolka gedo ee soomaaliya iyo shirkadda iskale diyaaradda ayaana wax wara ka soo saarin shilkani oo wax khasaara aanay ka dhalan dhowaan ayay ahayd markii la fasaxay duulnimaadyadii isaga kala gooshi jiray soomaaliya iyo kenya waxaana horey u jilay khilaaf keenay in hakad uu ku yimaado isu socodka dhinaca duulnimaadyada soomaaliya iyo kenya maxamed cabdirashiid wararka warbaahinta s b c nairobi musharax xildhibaan maxamed axmed ilka casi ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada kismaayo xarunta maamulka jubbaland cabdiqani boos ayaa mar kale noo soo diray musharax xildhibaan maxamed axmed ilka casi oo u taagan qabashada xubin ka mid a aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jubbaland odayaasha dhaqanka haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka jubbaland ayaa si wada jira musharax xildhibaan maxamed axmed ilka casi ugu soo dhaweeyey magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland odayaal dhallinyaro dhammaan waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada u soo dhaweyseen maxamed oo ku magadheer ilka casi runtii ahaan 100% si qiimo badan ayaad u soo dhaweyseen waxaana jecelnahay siduu doonayo uu ku hadlaaye inuu ugu shaqeeyo bulshada ee ku nool jubbooyinka si khaas ah dhammaan soomaaliweyna kursigan uu ugu adeego si cadaalad ah waxaan idin weydiisanaynaa taageeradiinna runtii ahaan waana idinku faraxsanahay dhammaantiinna maxamed ilka casay oo u sharaxan xildhibaan aqalka hoose federaalka awlaalmacan soo dhawow maxamed waxa waaye nin dhallinyaro ah waxyaabaha maaragtay igu qasbay inaan garab istaago maxaa la yidhaahdaaye rajada iyo hididiirada uu leeyahayna aan ku dhiirigeliyo waa nin dhallinyaro ah waa nin waddankaaneeta aan joogno maantay nabaddan aan ku noolaaneyno maxaa la yidhaahdaa iyo reereentan waa nin ka qayb qaatay waa nin u soo halgamay wuxuu la socday ciidankii jubbaland maxaa la yidhaahdaaye dagaalka kusoo jiray dib u xoreynta jubbooyinka nin ka qayb qaatay weeyaan waan ku ammaaneynaa waana ku bogaadinaynaa jubbaland waxaawaay maalin iskama ay maalin ninba meel buu kasoo qabtay ninba meel buu maxaa la yidhahdaa usoo istaagay dadkii dhibdbada u aasuu ka mid yahay insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa ilaahay inuu u fududeeyo kursiga uu raadinayo waana garab taaganaa musharax xildhibaan aqalka hoose ee soomaaliya maxamed axmed ilka case oo ka hadlay goobta lagu soo dhaweynaya ayaa u mahad celiyay cid walba oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa hadalyaba kaftanaan ku bilaabaya markaan arkay gaar ahaan laamaha dowladda siiba weliba baarlamaanka jubbaland xubnaha ka jooga waxaa hunguriga galay oon is yidhi aqalka sare amaad u bedelataa oo waxa la yidhaahdo aqalka sare maadaama iyagu 100% iyo gacanta ku hayaan marka aada iyo aad baad mahadsantihiin xildhibaano dhammaantiin jazaakum allahu khayra jazaa
waxaa kale oo xusid mudan oo amaan mudan isu imaatinkeena iyo kulankeena quruxda badan iyo ammaanka magaalada Kismaayo ka muuqda oo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aan suurtagalka ahayn inaan u mahadcelinno bogaadinno dowladda Jubbaland oo ka shaqeysay oo magaalooyin badan oo caasimadeenu ka mid tahay oo sanado badan ka horreysay xoreynta Kismaayo inaanay maanta aan sidan oo kaleeto meelo badan loogu dabaaldegi karin laakiin maanta Kismaayo waddo walba oo ka mid ah sida nabadgelyada magaalada u tahay si aad la socotaan waxa aan u sharaxanahay kursiga sumadiisu tahay 124 ka tirsan golaha shacabka deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta ku meelgaarka ah ee Jubbaland waxaan doonayaa oo aan jeclahay inaan khudbadaha iyo hadallada iyo ballanqaadyadu gadaal bayno ahaan doonaan laakiin inaan idiin ballanqaado inaan matalaad dhab ah oo dowladda Jubbaland iyo dadka deegaanka iyo beesha uu kursigu matala intaba in matalaad dhab ah ay u hamuuqamaan oo ay u baahi qabaan waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu igu duwo baahidaas kursiga ka jirta haddii aan ku guuleysto taageeradiina ayaan idin weydiisanayaa si gool gooli ah insha Allah u shiri doona haddii Ilaahay yidhaahdo kuraasta waa la deegaameeyey marka sanadkan deegaameyntaas waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad koobaad baa xildhibaanada ka saaran deegaanka laga soo doortay iyo dadka ay matalayaan doorashadan tii ka horreysay Jubbaland xildhibaanadii ay dirsatay isugu sheekayn mayna meesha ay mareen iyo inta deegaankan dhibaatooyin soo gaaray oo haddii ay dhinac walba ahaan lahayd iyo sida aanay xildhibaanadu matalaadii deegaanka la rabeen iyo dowladda laga soo doortay iyo shacabka soo doortay sida aanay meeshii la rabay inay u buuxiyaan iyo qareemadii la rabay inay u sameeyaan sida ay uga gaabiyeen marka waxaan Ilaahay weydiisanayaa inaan kursigaas haddii aan ku guuleysto uusan kuwa hadda jooga intooda badan oo kale san naga dhigin insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Cabdiqani Boos SBC Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo gaadhay deegaanka Yeka ayaa booqday ismaha dugsiga hoose dhexe ee deegaankaasi Xabiibaladan Cabdi Ibraahin ayaa warkani qardho nooga soo dirtay duleedka dhanka koonfureed ee deegaanka Yeka ee hoos yimaada magaalada Qardho ayaa soo dhaweyn loogu sameeyay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo deegaanka soo gaaray Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi waxgaradka deegaanka Yeka dhalinyaro haween iyo qaybaha bulshada deegaanka ayaa Suldaan Mubaarak wafdigiisa uu qayb ka ahaa Boqor Axmed Iimaan ku soo dhaweeyay halkaasi salaan iyo marxaba ka gadaal Suldaanka ayaa booqday dhismaha dugsi hoose dhexe kaas uu horey u ballanqaaday dhismihiisana uu marayo meel wanaagsan Suldaan Mubaarak wafdiga ayaa la soo mariyay qaybaha dhismaha uu ka koobnaan doono waxaana guddiga gacanta ku hayay iyo howlwadeenada ay ugu warbixiyeen sida shaqada ay u socoto munaasabad koobana lagu qabtay halka dhismaha dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Yeka uu ka socdo waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Yeka Mustafa Yaasiin Salaad waxaanu maanta isugu nimid oo halkan u taaganahay waa iskoolkii oo hadda ka hor dhagax dhigay oo ballan qaaday inuu dhisaayo Suldaan Mubaarak waxa maanta xaqiiqoobay ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dhisaayo oo ardaydaas ku jiray guriga kirada ah wax ku baranaysay u ballan qaaday inuu dhisaayo iskool kii ayaan maanta u taaganahay aan ku soo dhaweynaynaa waxa uu leenahay jasaakallaahu khayran ballantii qaaday waad fulisay Suldaan Allah kuu garab gal Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Boqor Axmed Iimaan iyo waxgaradka madasha ka hadlay ayaa bogaadiyay Suldaan Mubaarak oo dhismahan isagu isku xilqaamay si deegaanka jiilashiisu ay u helaan fursad waxbarasho oo dhameystiran waad aragtaan iskoolku meeshu marayo fadhigii waa foundationka waa dhamaaday mitirkii labaadba hadda kusii socdaa insha Allah wuu soconayaa waana dhammaan doonaa ummadda islaamka ama uu khuseeyo iskoolkanu waxaanu leenahay Suldaanka la geysistaaga waad aragtaan meeshu marayo waxaan halka maanta ku soo dhaweynay oo iskoolka aan joogno ee tuulada Yeka Suldaanka guud ee beelaha Gurgaate Suldaan Mubaarak Cali Xirsi Boqor Axmed Iimaan afayeenka beelaha Gurgaate Saciid Macalin Bashiir iyo odayaasha la socda dhammaan isimada kale iyo odayaasha kale dhammaantood baan halkan ku soo dhaweynay waxaan leenahay soo dhowaada dalkiini iyo dadkiini iyo deegaankiini ku soo dhowaatay halkan oo hawsha Suldaanku uu ballan qaaday sidii hore raggii iga horeeyay u sheegeen
اسکول کاس تولد یک او به نید اسکول وین و آدر کیسان مانده انت اولی اجیهای لودی سایو سلطان که یه داد ک محسنین تا و هوش از کوچک جلایه و حالا این های نقل با وحی و کجیستی اجر که د دنیا خراب الله سیو ایله خیر سیه سلطان مبارک ایا ایستگونه که عقوی کجیستی وی دکسی دیر جلی انشالله تعالی ولی دلما استریا قربچوگا بله نیک سوچه دان وحنا یه گنا کبوگا دینیا اینه حوصلشی میشه تلا و حول بلارن اینه کالی تو دکه سوقاتان اون لغو ایگن مبارک آقورا سلطان مبارک مگر دان یکا وحی فیوچر بیله دهی مانتا و بطلان کل به حسبیا لگ فریدونا حسبی امر که لگ فرنا دکم دورشو ایه دی نگون دو تا حلبانات کلا صبح دو تا سیدت تلا دادل ک ادو حقوی هلا لحی دن مرکه تاسی وحی ادی سالی دو تا این ادو حول با ادکو خبصن حلبانات کلا صبح دو تان وحنا دو گفر حسنا های این امانت گفت جو گو هادو فر اسکول کی دسمیه اسکول که آمالفی عن مرايا داد کی که قیب قاطی یه دی رجلنتی سلطان که یا بابول کیسینا آدایانو که مهد علینینا وحین تایر راع دیگان کن وحی دیگان آدو بلارم وی وحیاله داد کو ایوب بهایی هنو بین آدم کو بهایی هردن ایوب بهایی دیگان کن سلطان مبارک علی حرسیا مگرفون کلوگوس ودوی عناو که مهد علی داد که دیگان که یعید کسو کل قیب قاطن ازار اسمها سعدا وحیالهی مهدی وحیالهی لوگو مهد نقا مانتا این انشوگنو گفتی آن بیشی کوچی طبنات میاد مثل بیشی لبی طبنات سنت کی آن صورت دارفنی آن لگه لگنی آنیگه یو گدومیه و حبرشده قبل کارکار مانته این دسمیه و صعده و دودویه های با ایله لغو مهدیه وحلا لغو مهدیه وی وح آدی آد لغو فرحان وی وح لقبتو و لغو لقاق و حیاله او و نکسن به کمیت مرکان هاوش آنو بلابی وحکو درستی یه ولی به نبرون نیکی رجی و داد کی و ری ایلش شقی و و ری عبدالله ایندو کو حکتو فاضمو عنب عبسیه و جوانه آد نوگوسه هشی جوانه آد نوگوسه هشی این کمونیتیه دا ان لعکت کور رسانه سی لعکت آن لغو قبسن و اکتیه کلی وادل سعاتان لعیو حق علاج صدری لصو روری نیه سؤال بدن با کی میاد؟ این میل درن یه میل قلدن لغو وضو ایا آد لغو بسنه مرکه آنو اورمان لحین کمونیتی نمان لحین جوانه اس خیر الله هستیم اسمهان او لغو وضو این لغو هرگلیو دوکسیو هسته ayaa noqonaya mashruuc isku tashii oo dadka deegaanka ay hiddeen kaas oo fulinaya Sultan Mubarak Cali Xirsi waxana uu ku soo aadayaa iyadoo deegaanka yeka uu sanadii dambe kobac ay sameeyneysay Xabiibadan Cabdi wararka warbaahinta SBC magaalada Qardho taawada qodobkaas wuxuu ugu dambeeyay warkii caalamka telefishinka SBC warkan warka xigeenta inay soo gaan doono war samayn la dheere يا بربارت إس بي سي أو دمانت يا دمانت نذكرتها يا عيد مبارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.